ee koraya waxay ka koobnaan doonaa ajendaha oo ay guddiga hawluhu ka soo wada tashadeen shirkadka iyo xogeynta gobolka soo diyaariyeen sodonka koowaad waana ku soo dhaawaceen shirkadka golaha wakiilada qodobka labada qodobada warbixinta guddiga jubtada iyo guddiyada kale ee hawlaha golaha ugu maqnaa inay si guddiya warbixinoodii qodob kasta cabas noqonaya ka hadalka xaaladda guud ee dalka iyo qiimeyntiisa qodobka afraad waxaa ku noqon doonaa mashaariicda shaqsiy ee golaha hortaalla oo ka kooban lix qodob oo aqal liberaalka xeerka shirkadaha cayiska oo aqalkiisi koowaad ku jira guddiga raaxada gacanta ku haysta waaweyneen guddiga dhaqaalaha ugu dhiibbay meel bay soo gaarsiiyeen qolwa ay qabsadeen inuu baahinay in dib loogu noqdo dib uegiska u sameeyo guddi kood xubnood oo ah guddigii hore ee dhaqaalaha ka mid ay ku jiraan bay ku saaray oo guddoomiyaha guddoomiyaha kuli joogtada shaqnoo waxaanu ka sugaynaa insha allahu tacaala guddidaaskeenu ka sugaynaa xeerkaasoo dhamaystiran oo ay soo tabayatireen qodobka ku xiga ee taa waa xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ganacsiga iyo taariibka dadka guddiga arrimaha gudaha horay ee lagu dhiibay golaha la keenay oo lagu aasiyay guurtideeda u gudbinay guurtidii way ka soo dhamaatay maalinta saddexaad waxaa weeyey marka wixii ka bedelay kamisay ka soo sameeyeen golaha dib u eegi doona hadduu ku raacayo iyo haddii guti waraasana iyadana waa qodobka labaad ee otaada waxaa qodobka afraad jaa xeerka macnanta qaranka waxyaalaadu qodaarana oo isaguna loo yaalla wuxuuna la yaallaa waxay guddiga khayraadka iyagana waxaan ka sugaynaa guddiga khayraadku inuu xeerkaasoo kutumahaytoo golaha lagu keeno ha waxaanu ka sugaynaa wax ka bedelka xeerka maaraynta maaliyadda dowladda ee xeerkaas waxyaalaadu qodaarana oo saameeya dhaqaalaha dalka oo dhan isagana guddiga dhaqaalaha akhriska sii wadaa marka isaga waxaan ka hor sugaynaa insha allahu tacaala guddiga dhaqaalaha inay noo keenaan qodobka ku xiga oo wax ka bedelka xeerka dakhliga cashuuraha fardiga oo akhriska si walaal ah guddiga dhaqaalaha gacanta kuhaya isagana waxaan rajaynaynaa in guddiga dhaqaalaha arrintaa loo keeni doono waxaa ugu dambeeya qabyo qoraalka xeerka qaxootiga iyo magangeliya doonka magangeliya doonka guddiga shuruucda isagana gacanta kuhaya waa qodobka afraad qaybihiisii kala duwanaa wadixdaha intaasuu noqonaya qodobka shalaada waa sixinta mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha kale la ka yimaada qodob soo gacdo qodobka laxaada waxyaalada golaha guudada ka soo noqda iyo wixii kale ee soo kordhoa ay ka mid taha ceelalka ay codayaan golaha gudihiisa ka cuqda ama masu ku yimaadee guluu ay awood u leeyihiin waxaan iska leenahay todobada qodob oo qodobka midi lix farcadooda waaweyn oo lixeeda waaweyn ay kus joogaan baaqiyo qaybinay berinta waxay noqon doontaa qoluhu soo akhrisan doona doodiisa iyo ansixintiisu gabay noqon doontaa hadii laga info laakiin waxaan rajaynayna insha allahu tacaala si aan u sugaana degtaan igu kula xeerku halkaasu intaasi ay noogu dhan tahay oo noqonaysaa waxaa iyaduna maanta inala taalla warqad uu soo gudbiyey kasoo gudbiyey xadiiska madaxweynaha oo sumadeedu kula tahay ay jaasaala slash xaqa zero five two zero twelve two waxay ku socotaa labadiisa gudood golayaasha baabulaha baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ujeedadu waa qodbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha waxaa noqon u qorantay dubarayaan aniga oo cuskanaya dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobkiisa dhexe afartamaad foqradiisa afraad waxaan soo jeedinaya maalinta isdiinta ah taariikhdu tahay sagaalka may laba kun iyo laba iyo labaatanka aan u jeediyo labada goleed golaha guurtida iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland qodbad sanadeedka dastuuriga sidaa darteed mudanayaal waxaa si sharaf iyo qodbaha
idin ka codsanayaa inaad isugu yeedhaan isugu yeedhaan xildhibaanada labada golee kula wada jir ah taariikhda 1999. Marka waxay yahay hortaa waa kudasamadka madaxweynaha oo maalinta isbiirta aa noqonaysaa hadii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa mudayaasha faray gaara daraantood inay maalintaas isbiirta sagaalka subaxnimo ay yimaadaan fikirku noqonayaa golaha guurtidu noqonayaa dinayinko oo lagu amadona fadhiga iyadana sidaasaynu iyadana rabbiila waxaa marka ay noo badan doono oo kale taa ka dambeeya markii berita ajendaha berita ajendahaan sinno aanu samayno hadii la yimo hawlihii kale iyo sirkeedii baa noo badan doona guruhu uu loo furan yahay waxaa loo raaci doonaa markii berita dhamayno inaan saxaafada ka saxdo gurigeeda loo furan yahay in la waraayo isku raacno oo markaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.